kulanti wanaagsan daawadeel kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararkan ku soo gudbina xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka noqon doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilal cusub magacaabay isagoona markaas aysan ka warqabin madaxtooyada Villa Soomaaliya hadaba qorshe cusub oo wasaaraha la soo baxay iyo bandhig cajiibka uu sameeyay Villa Soomaaliya arintaas ku xumaatay ayaan soo gudbin doonaa cadaadis xoogan kadib madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee lagu sugayay arrimaha doorashooyinka heerarkooda kala duwan hadaba yaa ku jira xubno ninsa ka tirsan yaa ku jira xog ku saabsan ayaa daawan doontaan baaqi cusub oo ka soo baxaya dhinacyada siyaasadda iyo sida markaa madaxweynaha uu soo magacaabay Kenya waxay bandow hore ku soo rogtay qayb ka mid ah gobolka Gadow ee Soomaaliya kadib markii ay dhawaan duqeymo culus ay ka fulsay dad rayidana ay ku dishay ayadoona haatan xiriirka labada dhinac Soomaaliya iyo Kenya uu soo hagaagayo hadaba tallaabadaas bandowga ah Soomaaliya maxay ka tireen mas'uuliyiintooda gobolka Gadow dadka ka arimiya dhankooda maxay ka yiraahdeen maxay si ka damacsan tahay Kenya waan soo gudbin doonaa qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda ku saabsan fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe u saar gabalka kana furo una share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan adigoo commentiga like inoo reebaya aad baad u maasantiin aan ku bilowno ilwareedda lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in wasaar Maxamed Xuseen Rooble uu xilal agaasimayaal guud oo dawladda dhexe aasiyay madaxweynayaasha maamulada qaarkood xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Cali Guudlaaw Xuseen madaxweynaha Hirshabelle uu geesay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhawaan loo magacaabay qorqor ayaana soo kala geesay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhawaan loo magacaabay halka Mahdi Guuleed oo asna geesay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta soo kala wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isagana keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya kaas oo ay qaraabo dhow yihiin waana tallaabo kale oo markaas uu madaxweynaha uu qaadayo isla markaana wasaar Maxamed Xuseen Rooble uu san jeclaysan kadib markii asigu uu magacaabisan iyo xilkan kale uu hoosgeeyay dhinacyada maamul goboleeda in wasaar ku xigeenka dalka si rasmi ah loo mooga sababta hase yeeshee waxaa soo baxaya inay jiraan agaasimayaal kale oo ka imaan doona maamul goboleeda kale ee kala ah Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed madaxda maamul goboleeda oo ka faa'iideysanaya xilliga kala guurka dalka iyo culeysada haysta ayaa la sheegay inay damacsiin inay iyaga ay yareeyaan magacaabista xilka kala duwan kuwaas oo ka dhici doona dawladda dhexe iyo maamul goboleeda dhexdooda Rooble ayaana ka hor magacaabisan wuxuu wasiirada dawladda ka reebay inay sameeyaan wax magacaabisa agaasimayaal isagoo si toos ah u la wareegay awoodii wasiirada xukuumaddiisa Farmaajo iyo madaxtooyada baa lagu arrimaa ayaa waxa la sheegay in arrintan si weyn u dhibsadeen kadib tallaabooyinka isxiga uu qaadayo Masar Rooble ee ku saabsan magacaabista agaasimayaasha qaarkoodna waxa la sheegay in ay si dhow ay ula shaqeynayeen madaxtooyada madaxweyne Farmaajo ayaa soo kala tilmaamay in arrintan uu arko mid markaas ka baxsan xeedaabka asiga lagu aqoonsan karo iyo mid markaas ay ku doonayaan qaybaha kale ee kaga soo horjeeda in meesha looga saaro waana tallaabo kale oo markaas u muuqato madaxweynaha ka xiriirsiinaysa lama oga waxa uu yeeli doono inkastoo Villa Soomaaliya ee qorshayaal xoogan ee diyaarisay ee ku saabsan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo iyo in markaas uu ka hortago wax walba oo keeni kara in ay ka haraan tartanka loogu jiro kursiga sare ee dalka dhinaca kale cadaadis xoogan oo markaas dhinacyada kala duwan ee xafiiska wasaar Rooble ugu yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa waxa uu xafiiskiisa u soo gudbiyay liiska xubnaha bedelka ah cabashada laga soo gudbiyay ee ku jira guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan wareegta soo baxday xafiiska madaxweyne Qorqor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Galmudug kuwaas oo gaaraya 4 xubnood xubnaha la soo bedelay ay 4 ayaa 3 ka mid ah qayb ka noqonaya guddiga heer dawlad goboleed ee sid iyo xubin iyo markaasi xubin ka tirsan xalinta khilaafaadka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii ugu dambeeyay ee soo gudbiya bedelka xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga keenay kuwaas oo guddigii xaq raadinta ahaa wasaar Rooble u magacaabay ku heleen eedeemihii loo jeediyay waxaana ay keenin 4 xubnood oo Galmudug ay magacawday Yaxay Cusmaan Geed oo sid Mahdi Cabdullaahi Maxamuud oo guddiga sid asna عاو آذن يري علسو وآذن قدقة سيد إيو سوء كانت عيان عبد الرحمن محمود أو قدقة فيدة إيو سوء كانت قدقة حالة غلافاتك جبلان بودلان يقدوميها أقل كسي عيانا نقونا نعيد يهري تلابدا لقوفنا يوشيسكي مع المكور لوغار مقدشو isla markaana ay wada gaareen madaxda dawladda federaalka ay ku maamul goboleeda oo garwadeen ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaybihii hore janalkeena ka wararka ayaa daawanaysan saaxiibayaal hadda aad ku cusubtahay subscribe saar gambalka kana furo una share gareey saaxiibadii meel kasta joogan adigoo commentiga like-na inoo reebaya waad ku maasantiin la socoshada iyo had iyo jeer ka qayb qaadashada barnaamijyadeena aan halkan ku soo gudbino markaana Kenya
dowladda Kenya ayaa la sheegay in markaan ay tallaabo kale oo xadgudub ku ah Soomaaliya ay qaaday kadib markii shacabka gobolka Gedo ay ku soo rogeen bandow aan marnaba aysan xaq u lahayn in ay tallaabo noocaas ay qaado. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo Colonel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle ayaa wuxuu sheegay in Kenya ay weli dhibaateen ay ka wadaan gobolka Gedo ayna sidoo kale xanibaado ku soo rogeen qayb ka mid ah gobolka. waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dal iyo dibadba inaysan Kenya joojin dhibaatooyinkii ay ka wadeen gobolka Gedo ayuu yiri afhayeenka. inkastoo Kenya ay khamiistii dib u fasaxday duulimaadadii labada dal oo bishii May ay xanibtay sababo aan sheegin awood ayuuna afhayeenku u sheegay. inkastoo Kenya ay khamiistii dib u fasaxday duulimaadadii labada dal oo bishii May ay xanibtay sababo aan sheegin awgeed ayuu afhayeenka sheegay inay sii wado dhibaatooyinka ay ku hayso gobolka Gedo. waxa uu sidoo kale tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn Kenya in ay dhibaatooyin iyo qalqal amni ay ka geystaan gobolka Gedo iyo deegaanada kale hoosmada. hadalka Aadan Rufle ayaana ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ee golaha maanka ee qaramada midoobay u gudbisay cadeemo muujinaya markaasi 20 duqeymo oo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen gobolada koonfureed ee dalka. safiirka Soomaaliya ee u fadhiya qaramada midoobay Danjire Abuukar Cusmaan Daahir Abuukar Baale ayaa wuxuu golaha maanka hor dhigay cadeemaha duqeymahaas isagoo sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ay tahay in baaritaan ay ku sameyso duqeymahaasi. waxa uu soo kale sheegay in muhiim ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba la socoto dhaqdhaqaaqa Kenya ay sameynayso iyo soo kalante taliska AMISOM inay la socdaan. Danjire Abuukar Baale ayaa mar kale yiri Soomaaliya uma dulqaadan karayso weerarada noocan oo kale ah oo xadgudubada ku ah sharciga iyo qaanunka caalamiga maadaama duqeymahan ay geysanayaan ciidamo lagu aaminay inay sugaan ammaanka iyo xasilloonida Soomaaliya. waxa ayna su'aal gelinayaan doorka nabad ilaalinta ee Kenya waxayna noqonayaan baliri kuwa xagal daacinaya doorka ciidanka AMISOM joogitaankooda Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. warar kale arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda ayaan goor eegi doonaa saaxiibayaal. fadlan ka qayb qaata dib u dhiska dalka aan ku sameynayno idinkoo markaas xogaha iyo macluumaadka aan soo gudbinayna aad la wadaagaysaan saaxiibadiina kale aad baad u mahadsantihiin. markaana dowladda Norway ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhawaan dib u fureyso safaaradeeda ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka ay la lahayd dowladda dhexe. hadalkan ayaa waxa ka dhawaajiyay Ellen Perlide oo ah danjiraha Norway u qaabilsan Soomaaliya kadib kulan ay la qaadatay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Balal Maxamed Cusmaan. marwo Ellen ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay bilaabatay qabanqaabada dib loogu furayo safaaradooda magaalada Muqdisho. sidoo kale waxay intaas ku dartay in dowladda Norway gaar ahaan agaasinka socdaalka uu aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya si loo fududeeyo socodka labada dal. wararka caalamka ee arrimaha diblomaasiyadda waxa ugu weyn dalalka khaliijka ayaa soo jeeday dalab ku saabsan wadahadalka Iiraan. waxa ayna dalalka khaliijka isku raaceen in wadahadal la galo Iiraan ay tahay muhiim isla markaana gobolka ay u tahay mid muhiim ah oo laga maarmi karin maadaama Iiraan bariga dhexe ay ku xoogan tahay isla markaana dagaaladii ugu dambeeyay halkaas ka dhacay ay dad badan ay ku geeriyoodeen. waxa ayna sheegeen wadahadalkaas inuu maridhal ka soo bixi doono isla markaana ugu baaqeen Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ee khaliijka wada tirsan ayaana aaminsan wadahadalka Iiraan ay tahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in la galo. guud ahaan daawadayaal wanaag inta wararkii waaweyn ee Soomaaliya caalamka kala socoteen janalkeena ka wararka ha ilmaamina subscribe ka saartaan gabadha kana furtaan la share gareysaan saaxiibadii meel kasta joogaan idinkoo kuma tagay like noo reebaya aad baad u mahadsantihiin.